soo dhawaada sida u jeedaan qoryaan doonaya maanta ama xaabasa u garanaysaan geedahan ama meeshan duurkaan ka soo dhex doonay in badan waa aragteen anigoo jaabo doonaya ama xaabo doonaya ama qoryo doonaya sida u taqaaniin xarigaas la sitaa waxaan matalayaa gabar tuulo dad badan oo tuulooyin ku soo karo xariga ku soo qaadi jiray waxaan maleynayaa inay daawanayaan xasuus ay u tahay keena walaalaha qaaliga sida u jeedaanba aniga qoryo halka isku keensaday xarigii ayaan ku xirxirayaa ama xaabada ama qoryo saa u garanaysaa ama jaabo intaba dadku way dhahaan laakiin erga xaabo dadka qaar waxay u garanayaan xaabo marka ay yar yar tahay qoryaha weyn aysan ahayn yar yarka ay tahay ay dadka qaar xaabo dhahaan gaar ahaan gobolka aniga aan ka yimid Galgaduud marka ay sidaan kale u waaweyn yihiin qoryo ayaa la dhahaa si walba ha ahaato ama qoryo u aqow ama xaabo u aqow ama jaabo u aqowe maantay reerkii aan deganayn ama guriga aan deganayn waxaan ka soo doonay qoryahan ayaan ka soo doonay guriga marka aan qoryahan aan u wado ama qoryahan ama xaabadan aan wadanana aniga dad uma wado anaga shakhsiyan ayaa wadana waayo guriga waa guriga la siiyay oo deganin tuulada meesha aan markaa ku soo degnay marka waan soo doonay qoryahan si aan casho u karsanayaan u soo doonay xarigaas ayaa lagu xirxirayaa barigii horena tuulada intay garanaysa markii gabdhuhu qoryaha ay soo doonaan ama xaabo sida u garanaysaan baa la soo doono xarig ayaa hore loo soo qaadi jiray kadibna waa lagu xirxiray jiray Soomaalidu dhowr qaab ay qoryaha dhaqan u leedahay in ay u qaato inta badan laakiin waagii hore marka muuqaalada qaar dadka hore arko qoryaha way xambaari jireen laakiin aniga markaan soo gaaray jiilkeygii aniga aan arkay madaxa ay saari jireen dadka qaar waxa laga yaabaa inay dhahaan qoryaha Soomaalidu dhaqan uma lahayn way xambaari jirtay haddaba anigu dadka waaweyn marka laga reebo maan arkin qof qoryo xambaaranaya wiil iyo gabarba marka ay ariga raacaan qoryaha sidaan ay u soo qaadan jireen tuulooyinka ani maanta tuulada ayaa matalayaa baadiyaha laftigiisa xitaa sidaan madaxa way soo saari jireen sida aan ku aqliyeystay laakiin waayihii hore qoryaha waa la xambaari jiray mara ayaa lagu soo xambaari jiray ama maxaa la dhihi jiray qof walba siduu wuxuu helayo ayaa lagu soo xambaari jiray ani maanta marka ma xambaaran madaxa ayaan ku soo qaaday sida idin muuqata qoryuhuna waa qoryo maasha Allah adagoo culus oo waxaan ku raandib badan aan ka soo maray sida arkaysan muuqaalka waan soo gaagaabiyay marar badan waad aragtay anoo xaabo guriga ama qoryo guriga laakiin maanta waxaan noo dheer inaan madaxa ku soo qaadanay sababtuna waxay tahay meesha aan ka soo guriyay in meel aad u fog ahayd oo awal meel xaafada u dhow ayaan ka soo guri jiray ugu dambeyntii marka xaafadii waan imid meeshan waa meel yar oo tuulo ah oo maxay tahay tuulo hadda la aasaasaya adigu 2 meheradood ayaa ku yaala marka gurigan idin muuqda ayaa nalka siiyay gurigu aqal Soomaali ma ahan guri daar ama sarti guriga magaaladana ma ahan laakiin waa guri kale oo yaani marii wax laga sameeyay dadka qaar markay magaalooyinka ka qaxeen sida ceelasha biyo kale intii garanaysa guriyahan magac ay u yaqaanaan kulay magaca soo qora meelaha ama qaxootiyada kale waa laga sameystaa marka gurigan waxaa degan anigii gabar ila socotay
maxay tahay hadda kaamiradan iga dubaysa gabadhaas iyo aniga nala siiyay si gaar ah waan ku casumay marka waan hagaagsanaynaa xaabadii waan keenay maanta ayaan xaabadii keenay duurkii hadda waa xilli casir ah marka deerkii ama daaradii sida u garanaysid ayaa la xaaqayaa cashaan karsanaynaa gurigu waa kaligeen aniga gabadha degan maxaa ugu taqaanin meel kastoo tago dee yaa in la iska nadiifiyo marka xaafada looma badna oo dadkii deganaa gabadha meherada shidaya ayaa degan oo laga yaabo marka qaar de meheradaba inay saxdaan insha Allah meheradana mawduuc ayaan ka soo sameey doonaa ama meherad dadka qaardiisa fahmeen waa maqaayad ama maqaaxi ayaa meesha ku taala marka guriga nala siiyay maasha Allah maanta kale arka dhaqankaaba iyo asxaabteena hadda kale aniga gabar oo kaliya isla soconaa asxaab kalena way iska jiraan oo de meelaha kale nageegeynay laakiin hadda meeshan aan joogno aniga gabadha ayaa joogna maasha Allah marka deerkii baan xaaqayaa madaaradii sida u taqaanid aniga halka gurey qashin kala ma lahan iyo wasaq badan dadka qaar markay dhaan dadka qaar baa laga yaabaa inay isdhahaan gacanta ku gureysa oo kale wuxuu waxa lagu gureeyo waxay tahay way iska qoryaha iyo waxa ka soo dhacay geedaha qashinka halkaas ku soo shubay meesha marka waa lagu gubaa goda ku yaala isdhiinina qashinka meesha nadaafad darro way waa lagu gubaa deerkii waa soo xaaqanay jawaankii halkaas aan dhigtay waxa hadda shiday dabkii baan shitay jikadan ayaamaha waxba laguma karin sida idinkaga muuqata anaga maanta ku karsanayna waxa la gabar marti ma gasho yani waxyaaba dhaqanka Soomaalida ay ka mid tahay gabadha meel kasta ay tagto ma ahan inay ismartiyayso waxa weeye mininkaagi waa inay dhahdaa waxaan ku wax qabsataa oo dadka wax la qabataa marka ma sha Allah halka marka waxaan ku karsanaynaa idin muuqata sareen ama qabadiisa u taqaanid kale oo iska sareen sida loo badan yahay marka sareenkaas ayaan karsanayna caawa cashadana waa sareenkaas gurigana saan idin sheegnay inaga degan oo cashadaba inaga karsanayna ma sha Allah wallahi runtii anigu intaan socday waxaan bartay de Soomaalidu inay ma sha Allah inay wada gob tahay hawa sii kala goobsanaatee inkastoo dadkayga inaan kala saara inay ahayn laakiin aniga wallahi ilaahay wuxuu ugu aadiyaa mar walba dad wanaagsan dad guri wanaagsan igu soo dhaweeya de nolol qurux badan iyo soo dhaweyn iyo waxaan ka sheekay karin marka gurigan ayaan ku marti qaaday waxaan loo keenaa mar walba naloo keenaa caagad caana geel ayaa halkaan kugu keenay waxaan ku ri waxa la yiri de halka baashaala wax naga dhiman ma jirto aniguna reemigii kale meeshu waa iska meelmiya ayaan tagaayo muuqaalo badan oo idin soo sameeyay markaan soo sameeyay halkaan ayaan deganaa kuwa kalena way noo hareen marka wadada halkaas wada marta wadadaas xagga waxay markay xagga loo aado dhanka bidix Hargeysa ay gelaysaa dhanka midigna markii loo raaco waa halka iyo Itoobiya kale ay sii gelaysaa meesha aan joogana waa qaybo kamid ah gobolka Jarar gaar ahaan afafkii hore xadkii ayaan joogaa marka ma sha Allah dadka halkaan ugu soo dhaweeyay runtii amaalkooda waxaan ku gudama garanayo meel kastoon tagana waxaan kala kulmaa inaanan marti ku ahayn gurigeygii yani inaan gurigeyga joogo kale sida u maamulanayo dad badan way soo weydiiyaan meel walba tagto sida ula qabsataa la qabsiga waxa Kenya dadka wanaagooda marka aad hesho dad wanaagsan si wanaagsan ku soo dhaweynaya maxay tahay guri meel intay ku diyaariyaan يعني أمرتي هرب بنانك كاديجين جورجودي كسر حجلينيا أذوقنا وكمل نقنيسا ما شاء الله والله ميلا بدنو تجي أنت بوناك أيان كلو كل ما أنت إذا من ورشة دونا رأس صول بانو تجي ما شاء الله سقرح بدن إنك استونا عاد أسي أنا قصي ديران oo ay jirtay marka inaanan marka gobol kale kaga sii tilaabay sanaag marka sireer sanaag oo kale dadkan iloobi karnay kamid yihiin aadka ii soo dhaweeyay dadkii reer Somaliland ay kuna waxaan ku raayigana de lagama sheekeyn karo ma sha Allah waxaan halkan waa gurigiina la siiyay guriga inaga kaliya iskale waana halka dharkii la laabanayna waxa dhex yaala waa alaabteeni waana kaga baxay wax la deega halka jooga marti ma tihiin cabsi ma jirto guriga albaab ma lahano gabadha kale ila socotay markii hore aad buu cabsi jirtay marka aniga waxaan iri meeshan miiga waxba laga ma yaqaano gabdhaha lagu ma xad gudba waan dejiyay way iska la qabsatay marka ma sha Allah guriga ma hadda kala aruurinaya cashada dabka waan soo saartay daaradii waan soo xaaqday xaabadii waan iga keenay maalweyntii hore xilliga waa xilli galab gaaba waxaan doonayaa marka inaan guriga kala habeysano maanta dhan halkaas ayaan iska joognay caana geel iska cabeynay waxaan ku yiri qadanal kugu keenay kaal iska arag marka waxaan iri cashada anaga karsanayna guriga hadda kadib marti ma nihin inaga waxa ayaga hagaagsanayna sida in shay gabar marti ma noqoto marka ma sha Allah waan ka raaligelnay hadii xogaa mugdi yahay waayo de gurigu xilli galab gaabana way tahay xogaa waa iska yiri mugdi
marka halka boorsada yartaan igama harto waan sitaa intaan gobol soo maray way ila soo martay boorsada u jeedaan ama shandada dadna qaar shandad bay u garanayaan marka halkan shandarwo ayaa ku xiran maasha Allah guriga hagaagsanayna ugu dambeyn gurigii waa soo haagsanay maasha Allah tabaarakallah sida arkayseen gurigii waa dhagdhag la soo gogladay waa la soo habeeyay halkan ama aqalkii aan dhahe banaanka ayaan doonaynaa inaan marka ku caweyno waa meeshan ku caweyn lahayn wallahi jawigu aad u macaan yahay qaylo iyo gawaari iyo wax saxmad ma jirto halka sheekh yar cadays sheekh maana karsan meherada sheekhna la kaga keenay marka cashadii dabkii noo saaran caana geelini waa noo diyaarsan halkaas ayaa waxaan doonaynaa jawi yar oo macaan inaan iska qaadano iska caweyno caawdhan aan iska joogno jawigu wallahi maasha Allah lagama sheekay karo dadka magaalada ku wareeran waxaan leeyahay marka qaar u soo baxa miigan meelahan oo kala jawiye ku soo qaata asxaabta marka si walba oo ila socotaan iyo si walba oo ii daawataan baan kaga mahad celinayaa muuqaaladan waxaan leeyahay like-ta anu ma garanayo like-ta waxaad igu diideen like-ta iska sii saara khayr badan baan idin rajeynaya maxaa sugaysiin dama cashada sugaysiin